intii dowladda hoose ee magaalada gebiley la wareegtay gacan ku haynta biyaha magaalada ayaa waxaa wakaaladda biyuhu ay ku tallaabsatay horumar la taaban karo, iyagoo sidoo kalena qiimo dhimis ku sameeyey biyaha ay cabbaan magaaladu. Waxaa kaloo dayactir lagu sameeyey mishiinada ceelasha biyaha soo saara iyo ceelasha laftooda. arrintani ayaa waxaa maanta sharaxaad ka bixiyey maareeyaha biyaha magaalada gebiley maxamuud aare jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, isagoo arrimahaas ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi: waxaanu halkan ku qabanaynaa wakaaladda biyaha ee gobolka ee degmada gebiley barnaamijyo cusub oo aanu ka dowlad hoose ahaan ku soo kordhinay markii ay dowladda hoose la wareegtay. markaan dhegaystay talooyinka meeyarka iyo golaha deegaanka, markii aanu isla eegnay maceeshada iyo biyaha iyo sida ay ku fiican tahay, markii aanu ka baaraandegnay nisbada ama qiimaha magaaladu sida ay yihiin, waxaanu goosannay ka dowlad hoose ahaan in qiimaha aanu ka dhinno mitir kubikiiba 9,500 halkii uu markii hore ka ahaa 10,500. annagoo runtii eegayna ummadda danteeda iyo sida ay ku habboon tahay in runtii dadka loo daneeyo. waxaa kaloon iyana runtii u sheegaynaa dadka masaajidada mas-uulka ka ah ee magaalada gebiley inaanu masaajidadii magaalada ka dhignay bilaash ka dowlad hoose ahaan markii ay dowladda hoose la wareegtay, taasoo nagu danaynayno maadaama ay yihiin meelo cibaado oo alle lagu caabudayo subxaana watacaala. waxaanu garanay in ay noqoto meel runtii aan dee lacag iyo wax la weydiinin oo cibaadada ilaahay ka dowladda hoose ahaan markii aanu shaqadan la wareegnay waxaa noo qorshaysan runtii inaanu wax weyn ka qabanno oo ku saabsan in runtii ama kaydad la sameeyo ama ceel kaleba lagu soo daro. xaaladda hadda ay ku jirto runtii ceelasha iyo mashiinaduna waa fiican yihiin, iyada oo runtii aanu isbeer iyo dayactir joogta ah ku hayno maadaama uu jiilaalkii fooday nagu soo hayana. dadka waxaan u sheegaynaa inaanay jirin wax biyo la'aan oo runtii laga warwari karo. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Hoon Cable TV, gobolka Gebiley.